xubnihii xubnood oo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid uu dhowaan u gudbiyey guddiga doorashooyinka si ay ugu soo buuxiyaan xildhibaano ka mid a golayaasha deegaanka oo ka tirsanaa xisbiga u ciid balse hadda iska xaadiriyey xisbiga maxaafadka ee kulmiye ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay taliska booliiska somalilan ee la xidhiidha bacda lagu xidhayo muraayadaha baabuurta taasi oo talisku sheegay inay khatar ku tahay ammaanka waxaanay xubnahani ku doodeen in mas-uuliyiinta dowladdu ayna dheg jala ku siinin arrintaasi taliska ka soo baxday waxaanay sheegeen in arrintaasi uu maantaba diiday waa sida ay hadalka u dhigeen xogayaha guud ee xisbiga kulmiye xasan siciid xubnahani oo bacda la joojiyey baabuurtooda kaga jaraya xarunta hore ee xisbiga u ciid waxay goobtaasi ka sheegeen xaruntii xisbiga cadaaladii daryeelka ee u ciid annaga oo fulinayna amarkii ka soo baxay taliska guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ee bileyska kaasoo ah in baabuurta beer soosha laga gooyo waad arkaysaa gacantaydanu kaga goynaynaa annagu saaka annagoo u hoggaansan sharciga iyo amarka ka soo baxay taliska ciidankeenna bileyska haddaba erey quraan ku daraya halkaa waxaan leeyahay saaka meel halkaasoo baabuurta lagaga jarjarayey beer soosha ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay kaga goynayeen waxaanu isdaba socnay gaadhiga xoghayaha guud ee xisbiga kulmiye markii la joojiyey waxay dhahdeen oo waa xoghayihii guud soco soco mudana soco way sii daayeen annagoo daba soconay dadna yidhahdeen istaaga waa maxaa kaa u qaban weydeen sharcigu miyaanu ummadda u sinnayn hay-adda nabadgelyada waddooyinka waxaan leeyahay war sharciga ha loo sinaado oo ummaddu ha u sinaato amar ka soo baxay taliska booliska somalilan oo ku saabsan nabadgelyada xisbi ahaan cud ahaan madaxda oo dhan waa joogtaya baabuurteedii annagaa gacanteeda kaga jarayna wixii wanaagsanee ummadda u dunah marka waxaan u sheegayaa madaxda somalilan ee had iyo goor cadaalad darada ka talisa war sharcigaa loo heliyaa qofka looma heliyo bismi illaahi raxmaan iraxiim waxaa taliska guud ee ciidanka booliisku soo saareen hab nabadgeli ahaan inay yidhaahdaan baabuurta beersolka ka jara haddaba annagu haddaanu nahay xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee ucud waxaanu baabuurteedii ayaanu ka bilownay waxaanu doonaynaa saanu baabuurteeda uga bilownay in nabadgelyada dee laga wada shaqeeyo taasoon aw walba danta ummadda xisbiga iyagu aanu ka shaqayno guddoomiyaha iyaguna imanka dee wadkaa ku maqan dee khaatume iyo nabadaynta somalilan sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaanu cadaaladdu ma aha uun ila kii wasiirka ahaa iyo kii xogaya ahaa iyo kii dowladda ahaa la yidhahdo iska socda saaka markii ay halkaa saaka nagaga jarjarayeen qaar fara badan bay sii daayeen iyo kuwii la bisnaa iyobay sii daayeen saasi ma aha cadaalad haysaa baabuurtii xisbiga madaxdii xisbiga baabuurtoodii oo laga jarayo muraayadihii beer sashay madoobaa oo ay weliba gacantooda kaga jarayaan madaxda xisbiga u ciid waxa weeyaan oo keenay waa nabadgelyada jamhuuriyadda somalilan nabadgelyada caasimadda iyadoo ay sheegeen madaxda taraafikadu in amniga jamhuuriyadda somalilan iyadoo la ilaalinayo lagana duulayo danta iyo maslaxadda ummadda jaro muraayadaha beersashaa maantana waad arkaysaa inaanu jarayno waxaanu mar walba aanu u taagan nahay inaanu sharciyadda dalka ilaalino haddaanu xisbiga u cidnahay heesta kale xubnahani waxa ay si weyn uga dayriyeen arrinta la xidhiidhay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee hadda taalla maxkamad marka xil loo dhiibo ku xumeeyo ka shaqaysa iyo xaasidnimay ku dhaqmaan in maada reerle habeeda ku dhaarshee cadaaladda halaga taliyo annagoo gelisteeda wax macnama samaynaysa laakiin xeerka lagu tumanayo ayaanu ka dagaalamaynaa wallaahi adii golahaya deegaanka oo ilaa alaanka kolo komishanku soo qorayaan kolo maxkamaddu meel u qorayso waar meermeerinta sharciga ka daayo oo raggab isbedelaya idinka ma ahee waa dad isku mid ah oo wada walaalahay oo wada meel ka soo wada baxay oo u kala horreeyay uun ee xeerka iyo nidaamka u soo noqda baanu idin leenahay waayo dee dadkii waxa weeye in haddaad cadaalad darradii haddaad ku shaqayso dee waxba kuu faa'iida maaha kii isbaamika in muddaaba la meermeerinayay maxkamad komishan guddi diiwaangelineed marba meel madaxa loogu food saaraya waa sharciga aynu ka shaqaysiino hay-adaha sharcigu nidaam tallaabadooda sharci ha raacaan dee ama odayadii tiifiyada lagaga hadlinayay ee afka beelaha ku hadlayay lahaa suweerawal habarawal maayar habarawalabaa la ridayaa lahaa
تهام الشرعية هبر أول باكسرين، عمل الشرعية هبر أول كسرين دونا. قدومي يا محكمة السرية سمالان.